bismillahi raxmaaniraxiim ra-iisal wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdibare waxaa maanta uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo sare oo ay hogaamineysay madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunka u qaabilsan bariga iyo koonfurta africa victoria kawaque kulanka ayaa waxaa si qoto dheera looga hadlay sidii mashaariicda bangiga adduunka uu ka fuliyo soomaaliya loo waafajin lahaa baahida dhabta ah ee ay qabaan dadka soomaaliyeed kadib marka uu dhammaystirmo e, barnaamijka deynacafinta ee dowlada soomaaliya ayaa ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay u jeesanayso fulinta mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo e, in laga faa'iideysto kheyraadka badan ee alla ku maneysta waddankeenna oo shacabku boqolkiiba toddobaatan iyo shan ay yihiin dhalinyaro xooggan oo laga faa'iideysan karo awoodooda taasi oo u sheegay in isbeddel weyn ay ku keeni doonto in guud ahaan dhaqaalaha waddanka soomaaliya kadib marka la gaaro sanadka soo socda waxaa kale oo kulanka looga hadlay in mashaariicdu ay noqdaan kuwo ay ka muuqato lahaansha soomaaliyeed taasina ay ku hirgeli karto in mudnaanta ay ka timaado dowladda soomaaliya ra-isul wasaare xamse cabdibarre waxa uu sheegay in xukumaddu ay dib u-eegis ku sameyneyso qorshaha qaran ee n d p nne la yidhahdo kaasi oo uu sheegay in ay dowladdu ay doonayso in bangiga adduunka uu la jaan qaado meelaha ay ahmiyadda saareyso xukuumadda dhinaca abaaraha ayaa waxaa la saadaaliyey in xiligii shanaad ee roobabka oo markaasi la filayo cabsi laga qabo in aanay roobab diin taasina waxaa laga codsaday bangiga adduunka in lacag loo qoondeeyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka iman kara gaar ahaanna saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay soomaaliya kulanka oo uu goobjoog ka ahaa ra-isal wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha ay quseeyaan mashaariicda bangiga adduunka uu ka fuliyo soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in dib u habeyn ay ku sameeyaan mashaariicdaasi oo ay waafajiyaan baahida dhabta ah gaar ahaana xilligan oo dhul fara badan laga xoreeyay kooxaha khawaariijta waxaa lagala hadlay qaabkii adeega aasaasiga loo gaarsiin lahaa shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan goobaha la xoreeyay madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunka ee u qaabilsan bariga iyo koonfurta africa victoria oo ah markii ugu horeysay ee booqashaa ay soomaaliya ku timaaday ayaa waxa ay ammaantay dadaalka dowladda soomaaliya ay gelisay sidii loo dhammaystiri lahaa <laughs> <mimitra> n barnaamijka ama hanaanka deyncafinta taasi oo ay sheegtay in sidoo kale dowladda soomaaliya guulaha ay ka gaartay dhinaca amniga ay wax weyn ka tari doonto soo kabashada dhaqaalaha waxaana ay ballanqaaday in bangiga adduunka uu la garab taagnaan doono taageero mashaariicda dhinaca horumarinta ee soomaaliya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiild si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeeree ugu horeeya ee aada lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyade